और कहा भी माता और कहा भी माता السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يال ميرول با تشوكتان يسو البو مغل كني مغل كني دي سو غاري يدل هانتين وحد كسو لواتان برامش كالله هذا اللغتر كا وعلا بهذا هانو كلاات كا قبرتين ناد كتا وطان شاشتي في قشب اللي ام بقال هذا مقدشو برامش كا على بو حديث سو ساران يقو محمد عبد الله يافر سمد وصاحب كي عثمان حبيب مركل كسو لواتا برامش كا marka la saaragtay waxa saaxiibyal barnaamijka la hadal dhaqtarka waxaan kaga hadli doonaa hadii ay booraal ka dhigo in xanuunada ku dhaca kaliyaha in afan waxaan ka hadli doonaa saameynta oo covid 19 uu u geystay kaliyaha balse inta hore waxaan maaragtay ka hadli doonaa qayb hore ee barnaamijka kaliyaha muhiimadooda kadibna waxaan gudagali doonaa mowduucaasi kaliyaha in covid 19 ama cudur coronavirus saameynta uu geystay ama uu geysanayo barnaamijka mahadaan ka gaarto waxaa marti iigu ah Dr. Xasan Jimcaale Maxamuud oo ah dhaqtar dhalinyaro ah gudaha Soomaaliya ayuu wuxuu ku diyaariyay baajkiisi asoo ka diyaariyay kulliyadda General Medicine and Surgery haddana waxa uu maaragtay waddanka ku sugan yahay Egypt waxaana ku diyaariyaa masterka waxaana takhasuskiisa uu ku sameynayaa dhaqtarka cudurrada guud iyo kaliyaha dhaqtarka waxa uu markii uu Muqdisho ku sugnay uu ka shaqeyn jiray jaamacadda isbitaalka Aadan Cadde Hospital جامعة بنادر يونيفرستي أيون كقلين تبي دكتورك فركاس أي أبوانتي وحبا نناقش رح الدونا بل كليها يولي بس عمين تكون في سجال يتمنى أوكي سنة يكليها دكتورك يا إبراهيم شو كسر دويني يا سؤاله تدوينه أنا ونودي دونا دكتورك أنت وقت وينو سامع دكتور حسن وكما تعلينا وقت يا قاضي نهورتي سودو إبراهيم شو كان سدانو كلا أيام كل بدقاتير تسوماليات كو دلك يدبد بكل سوغن aynu marba mid u casuuna si ay bulshada Soomaaliyeed u gaarsiiyaan wacyigelinta caafimaad soo dhawaa waxa kaga mahadcelinaynaa marka la waqtiga adina hortay yaa ma hasantihiin baada qaadi shabeelle iyo shabeelle tiifi waan ku mahadcelinayaa wariye maxamed adiga iyo baada rasmiya qaanada baa ma hasantihiin waan ku mahadsantihiin barnaamijka quruxda badan oo mar kasta u soo gudbisa bulshada waana sanadkii barnaamijka loo baahan yahay maxaa yeelay bulshadeenna ma ahanta badan bulsho waxa akhrisa oo akhri waxa akhris ku yar yahay marka in ay wax dhegaystaan ayay ka doorbidaan marka waa barnaamij fiican in bulshada mar kastaba dadka waxay anfacaya u gudbisaan waa ku dhowaa barnaamijka oo mahadsantihiin oo maasantahay doctor oo kaaga mahadcelinaynaa in bal sida aan daawadayaasha hore ugu ballan qaadnay ogeysiis aynu hore ugu la wadaagnay page-ka aynu ku leenahay Facebook iyo Shabeelle TV in aynu kaliyaha ka hadli doono iyo weliba kaliyaha saameynta uu geysanayo caabuqa COVID 19 oo sanadkii 2019 ka dilaacay dunida ilaa iyo haddana weli socda bal inta aanan saameyntaas doctor aan u gudagelin dad badan baa uun maqla kaliyaha waxaan runaa marka in aan bal marka hore muhiimadda kaliyaha iyo waxa ay tahay aad inoo sharaxin soo dhowo markan bismillaahir rahmaanir rahiim
marka ugu horeysa cudurada kulyaha ku dhaca oo dadka inta badan saameeya aad ay fara badan yihiin, mana ahan wax lagu soo koobi karo hal barnaamij iyo laba barnaamij. Laakiin haddii aan wax yar aan ka sharaxno ama wax yar aan soo koobno, muhiimadda ay u leedahay jirkeena ay u leeyihiin kelyahu waa aada iyo aada ayay muhiim u yihiin. Waxayna noo qabtaan shaqooyin aada u badan oo haddii la waayo oo qofka uu noloshiisa ay khatar gelayso. Kelyuhu waxa waaye bini'aadamka waxaa Ilaahay u sameeyey laba kelyood. Labadaas waxa waaye mid ka mid ah haddii bini'aadamka ay wax kasoo gaaro ama laga bixiyo ama laga saaro ama dhibaato ay ku timaado, midka kale ayuu uga maarmi karaa. Laakiin labada kelyood haddii la waayo ama shaqadoodii ay gabaan, qofku nolol ma jirayso oo waxa waaye qofkii ma noolaan karo. Marka shaqooyinka ay qabtaan waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah kelyuhu waxay maareeyaan ama ay kontroolaan dhiiggeena ama pressure-ka oo jirka oo ayay wax ka qayb qaataan kontroolkiisa. Waxay kaloo sidoo kale qayb muhiima ka ciyaaraan in ay wasaqda jirka maareeyaan, oo kelyuhu waxa waaye qayb qashin saar ay leeyihiin oo qashinka ayay waxyaabaha wasaqda ayay saaraan. Sidoo kale kelyuhu waxay muhiim u yihiin inay soo saaraan dheecaano ama hormones wax loo yaqaano oo jirkeena muhiim u ah oo ka qayb qaata in unugyada dhiigga cascas la sameeyo, sidoo kale ka qayb qaata hormones ka qayb qaata lafaha ayay soo saaraan inay lafaha la xoojiyo, sida hormoonada kor u qaada ama saameeya muxuu ahaaye lafaha ay ka mid yihiin vitamin D-ga oo muhiim u ah calciumta iyo waxa lamid ah. Sidoo kaleeto waxay muhiim u yihiin lafaha, yani marka laga hadlayo kelyaha jirkeyna, in muxuu ahaaye biyaha ama muxuu ahaaye jirkeena soo galaya inay kala maareeyaan, oo qaarna ay muxuu ahaaye wixii wasaqana ay saaraan, wixii kalena jirka ay u celiyaan. Sidoo kaleeto waxay kelyuhu aada muhiim ugu yihiin ama ay kontaroolka jirka ay ka qayb qaataan macdinta, oo macdin badanaa jirkeena ku jirta, macdintaas inay soo lumin ayay ka qayb qaataan oo jirka usoo celiyaan. Saas daraaddeed haddii kelyaha marka ay dhibaato ku timaado, cudurro badanaa saameeya ayaa jira. Cudurrahaas waxay keeni karaan marka kelyihii shaqadooda inay gabaan, taasoo noqon karta mid oo degdeg ku dhacda iyo cudurro daaha. Qofku matalan haddii uu cudurradan ku dhacaan oo emergency-ga ah, oo qofka matalan kasoo qaada oo qofkii uu shuban ama matag uu ku dhaco, kelyihii waxa waaye dhaawaca gaaraya, maxaa yeele qofku wuu fuuqbaxaya. Markuu fuuqbaxana waxaa imaanaya in yani jirkiisi kelyihii ay dhaawacmaan. Marka waxa waaye dhaawac degdega ayaa gaaraya qofku. Marka haddii fuuqcelin loo sameeyo, kelyihii way u badbaadayaan. Sidoo kale qofka hadduu dhaawacmo oo dhiigbaxo, dhiigbaxaas waxa waaye kelyihii saameynaya. Taas marka waxa waaye waxyaabaha emergency-ga ama oo si degdeg ku dhaca oo kelyaha dhaawaca ayay ka mid tahay. Sidoo kaleeto waxaa jiri kara ama dhici kara in cudurro ee qofku uu qabo kroniga ama cudurrada daahal oo raaga loo yaqaano, kuwaasoo keeni kara waqti dheer markuu qofku qabo in kelyihii uu saameeyo. Cudurradaasna waxaa ka mid ah sida sokorta qofka hadduu qabo, macaanka, dhiigkarka haddii uu qabo, haddii uu qabo cudurradan muxuu ahaaye wadnaha qaybo ka mid hadduu qabo, waxyaabahaasoo dhan ayadana waxay saameyn karaan kelyihii inay saameeyaan. Oo kelyihii waqti dheer marka cudurradaas qabo, hadduu sokorta qabo kaleeto, in kelyihii ay saameeyaan, kelyihiina ay fadhiistaan haddii aan sokortii la kontaroolin ama qofkii aan laga daaweyn. Sidoo kale dhiigkarka uu dhaawici karaa asigana, waqti dheer qofka hadduu qabo ama aan la kontaroolin,
ayadana waxa waaye uu dhaawici karaa marka dhiigarka ayadana waxyaabaha keliya dhaawici kamid yahay marka isku soo koob waxyaabahaas oo dhan waxaa kamid a waxyaabaha kale oo macnaha dhaawici karaa qofku haddii uu qaato daawooyin aan si aan loogu talagelin waddankeenna hadda waxyaabaha aadka ugu badan waxaa kamid ama ay dhakhaatiirta qaarkoodba ay keenaan in qofkii la siiyo daawooyin daawooyinkaasoo dhaawici kara keliyihii qofkiina bukaankiina oosan la socon keliyihii oo maxaa ahay daawooyinka adinku qaadanaya qofku waxaa la rabaa hadii daawooyinka ee dhaawacayan keliyaha ama ay keliyaha dhibaato ugeysanayaan in keliyihii la gooforo marka haddii daawooyinkaas oo si qaldan xataa u qaato ama daawooyin xataa muxuu ahaa aan loogu talagelin oo qaatinta way dhaawacin karaan waxyaabaha kaloo dhaawici kara waxaa kamid a waxyaaba sumowa sun oo ah qof haddii oo cabo kaleeto oo iyagana keliyihii dhaawici kara marka waxyaabahaasoo laysku keeno dhan waxay dhaawac u geysan karaan keliyaha ayay dhaawac u geysan karaan marka waxaa loo baahan yahay marka bahda caafimaadka iyo muxuu ahay dadka caafimaadka ka shaqeeyaba mar kastaba inay aware ulahaadaan ama taxadar ulahaadaan qofka daawooyinka u qaadaan amay siinayaan ama qof dadka qaba cudurada qaarkood keeni kara in keliyaha ay saameeyaan in mar kastaba laga wacyigeliyo bulshadii waxyaabaha kaloo yani aadka u fara badan oo hadda yani laarko waxaa kamid a qof dadka muxuu ahay inaysan isticmaalin ama aysan cabin biyo ku filan oo qofkii waxaa waaye uu shaqaynaya afaraato saac wuu dhididayaa qoraxow ku socdaa wuxuu ahay wuxuu bixinayaa juhdi fara badan saas daraaddeed marka waxaa waaye biyihii ku filanna ma cabaayo oo biyihii jirkiisii markuu dhidido wax oo bedelkeedii ma qaadanayo marka taasoo kaleeto naftigeeda haddii qofku sii joogteeyo waxay keeni karaan in ay dhaawacmaan keliya marka taasna waa in taxadar loo lahdaa qofku waxaa la rabaa maalintii ugu yaraan laba saddex liter ilaa afar liter biya inuu cabo ayaa la rabaa marka waxyaabahaasaa keeni kara in keliyihii ay dhaawac gaaraan ama muxuu ahay dhibaata ay soo gaarto hagaag waxaan filayaa in dad badan ay fahmeen doctor sharaxaada aada bixisay maaragtay sida macaan u kooban inkastoo aan aaminsanahay qudheydu inaan intaan iyo in lamida lagu soo koobi karin keliyaha ka hadalkooda bal doctor waxaa ka warantaa xagga farqiga da-da ka waran bal da-da ka waran keliyaha saameynta ay qofka u geysanayaan dhibaato haddii ay mar dhibaato soo gaarto farqi mu wax mu u dhexeeyaa farqiga qofka dhallinyarada iyo qofka age-ka ah waa su-aal fiican da-da saameyn ay ku leedahay keliyaha laakiin qofku haddii uu yacni da-da haddii uu cudurro socdo ayaa sii dara oo qof kastaba orda marka uu da noqdo jirkiisii waa isbedelaya isbedel waa imaanaya sida hore ma ahaanayo laakiin waxaa waaye haddii qofku caafimaad qabo oo da yahay wax dhibaataa ma laha yani waxyaabihii loogu talagalana uu qaato yani wax dhibaataa markaas oo shaqadii jirka ku imaanaysa ma jirto laakiin haddii da-da ay la socoto cudur markaas ayaa daran oo qofku haddii uu da noqdo wuxuu u nugul yahay cudurro fara badan waxay u nugul yahay inay ku dhacaan cudurrada sokorkii dhiikarkii inuu ku dhaco wuxuu unugul yahay infectionka inuu ku dhaco oo keliyaha saameyn kara oo ayagana muxuu ahay ah qofka oo muxuu ahay haddii sokor ku dhacdo wuxuu u nugul yahay cudurro badana u nugul yahay oo infectionka uu kamid yahay marka kaasaa ayagaa saameynaya marka waxay keeni kartaa waxyaabahaasoo dhan in keliyihii ay muxuu ahay dhibaata soo gaarto waxyaabaha kale oo keeni kara waxaa kamid a in haddii matal qofka uu waayeel noqdo kaleeto waxaa imaanaya waxyaaba la xiriira muxuu ahay qanjirka prostat waxa ladhahaa imaanaya prostatka wuxuu keenaya marka inuu weynaado weyninkaas wuxuu imaanaya inuu xiro kaadihaysti inuu xiro oo kaadidii ay dib ugu laabato muxuu ahay keliyihii keliyihiina saasay dhaawac ku gaaraan marka da-da dhankaasay kasoo geli kartaa haddii qofka uu cudurro qabana waa muxuu ahay way imaan karaan oo muxuu ahay asoo dhallin yarba cudur waa ku dhici karaa marka cudurra waxay jiraan da-da la xiriirna way jiraan cudurra aan da ku xirnaynna way jiraan sida infectionka oo kaleeto waxaa laga yaabaa qofka haddii asagoo dhallinyara xataa infection ku dhaco oo aan laga daaweynin way imaanaysaa in keliyihii ay saameeyaan oo keliyihii dhaawaca gaaro
inta uusan qofkaydi soo gaarin oo uusan idiin imaan oo xarunta isbitaalada uusan idin kugu imaan, maxaa ayuu ku dareemi karaa in kelidiisa cilad ay ka jirto? Tusaale ahaan, in infection kelyaha uu jiro, muxuu ku ogaan karaa dhaktar? Waxyaaba badan ku ogaan karaa qofku haddii uu macnaha dareemo calaamadaha qaarkood oo ah maalan kasoo qaad qofkii inuu dareemo kaadid inay gubayso oo kaleeto. Qofku waxaaye systemkaas kaabheysta waxyaaba badan oo qofka saameyn kulahaa jiro oo ama keliya ah ama ah ii sheeg mareenkii oo meeshay dubooyin kaadihii marayeen. Marka haddii waxyaabahaasoo dhan marka uu qofka uu dareemo oo matalan in kaadida ay gubaysado ama ay kaadida xanuunjinayso kaleeto ama xanuun dhanka keliyaha uu dareemo ama kaadida ay yaraato kaleeto ama ay kaadidii muxuu ahay la waayaba oo ay xirmaan kaadimareenadii meesha kaadida maraysa ay xiranto kaleeto, waxay imaanaya in qofku uusan kaadi karinba. Marka wuxuu dareemaa in markastoo kaadida qofka ku cishoontana ama qof markastoo kaadida ay ku xiranta qofkina waxaa dhaawacaas u gaarsiinaya kelyaha. Marka saas daraaddeed uu dareemi karaa qofku intuusan macnaha xarunta caafimaadka imaanin inuu xanuunsan yahay. Marka qofku waxaa lagu taliyaa hadduu dareemo calaamadahaas oo kaadidiio yaraata ama kaadidiio badata ama kaadidiio imaa weysaba, intaba waxa waaye waa inuu raadiyaa xarun caafimaad oo ku habboon si markaas looga daaweeyo. Wahagaag, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qaybtan intaasaan u gudbi doonaa, balse intaan u gudbin waxaan rabaa inaan ku su'aalo, jimicsiga iyo kelyaha maxaa ka dhexeeya xiriiri doctor? Hello? Doctor, waxaan ku su'aalay jimicsiga ama exercise-ka qofka uu sameynayo iyo kelida wax xiriiri ama ka dhexeeyaan? Jimicsigu wuxuu muhiim u yahay jirka bini'aadamka oo dhan, meel kastoo uu yahay, ama kelyaha ahaado ama wadnaha ahaado ama muxuu ahay lafaha ahaado ama muxuu ahay jirka qaybihiisoo kala duwan oo dhan ayuu muhiim u yahay. Marka markastoo muxuu ahay jirku oo caafimaadkiisa muxuu ahay meel ay xanuunsatana meesha kale way saameynaysaa. For example, qofka haddii wadnaha uu ka xanuunsan yahay kelyihii way saameynaya, haddii uu ka xanuunsan yahay muxuuahay dambabadii iyo haddii uu ka xanuunsan yahay kelyihii waa saameyn, hadduu dhiiggii xididadii dhiigga ay jiran yihiin way saameynaysaa muxuu ahay kelyihii way saameynaysaa. Marka dhammaan marka lasoo koobo, jimicsigu waxa waaye wuxuu muhiim u yahay caafimaadka jirka, socodka dhiigga, kelyahana waa meesha ugu badan oo macnaha dhiigga xubinta ugu badan hesha. Marka waxa waaye wadnaha dhiigga uu tuuro qaybaha ugu badan oo hela dhiigga ayay kamid tahay. Marka muhiim ay u tahay jirka oo dhan iyo muxuu ahay qaybaha kala duwan ee jirka. Wayahay doctor, waa mahadsan tahay. Dhowr qof ayaa su'aalo na soo weydiiyey, dhowrkan qof su'aalahooda ayaan ka hor dhigi doonaa, kadib mowduuca qaybtiisa labaad ayaan u gudbi doonaa. Qofka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa magaciisa Maxamed Cabdiraxmaan Cali. Dhakhtarka waxaan weydiinayaa ayuu yiri, inta badan bulshada Soomaaliyeed waxa ay ka sheegtaan kelya xanuun, maxaa sababa arrintaas? Ayuu leeyahay su'aasha labaad wuxuu leeyahay, cuntada Soomaalida gaar ahaan shaaha saameyn ma ku yeelan karaa shaqada kelyaha? Waana mahadsan tahay doctor, ayuu sii raaciyey. Waa su-aal fiican. Kelya xanuunka waxyaabo badanaa keeni kara sida aan sheegnay, kasoo hadalnay, qaybana waxa waaye qayba la xiriira muxuu ahay cudurrada oo qofku uu qabo cudurro kale oo sida sokor dhiigkarka iyo wixii la halmaala dhankaas wuu ka imaan karaa. Cudurro croniga oo aan dhahnaa ama waxyaabaha cudurrada raaratay uu qabo qofka waxaa ku imaan kara kelya xanuun. Waxyaabaha kaloo keeni kara waxaa kamid ahaa qofkii in uu fuuq baxo ama uu ku imaado xaalad degdega ama dhiigbax degdega ama dhaawac soo gaaro, taas ayada naftigeeda kelyaha way dhaawici kartaa. Waxyaabaha kaloo xanuun keeni kara waxaa kamid ah infection oo iyagana keeni kara kelya xanuunkii,
oo infection ku dhacay oo qofkii midalan infection ha ahaado qofku markaas jirkiisa oo daciifay saas u yimid ama infection oo qofkii midalan waxa la geliyo kala tartan oo kala tartan saas ay qofkii fur ugu aaday ama yaani meeshi uu joogo ka qaaday ama dhakhtarkii ama keena la leeyahay kara halka qofka marka waxyaabahaas way ma kara een waxyaabaha kale muxuu ahaay een keenika waxa kamid ah cuntooyinka sida hadda aan hadalnay waxa jira cuntooyin badan oo sun ah oo keeni kara in qofku ku simoobo een ama cuntadii oo gaaray sun ay gaartay oo kale yani cuntada waxa waye hadii aysan nadiif ahayn oo ay macnaha ay jeermiski aan laga dilin waxay keeni kartaa ama sun ay gashaba waxay keeni kartaa in dhaawac ay u gaarsiisan kiliya marka cuntada iyo xeebaha qofku cunayo muhiim ay u tahay dhanka jidka oo dhan ayay muhiim ugu tahay khaasatan markaan ka hadlayno kiliyaha oo kaleeto oo ah meesha hadda wasaqdii iyo wixii saaraysay way saameynaysaa iyo beerka intaba waxa dhan way saameynaysaa marka waxyaabahaas marka si looga muxuu ahay taxadiro waxaan u baahanahay marka in qofku uu markastaba uu joogteeyo biyo cabitaanka weliba biyaha cadka ah oo qofku uu joogteeyo shaah qofku uu cabi karaa wax dhibaata ma laha oo hadda shaah toos oo macnaha u dhibaayo macnaha ma jira haddii uu qofku markaas uusan qabin waxyaaba cuduro kale oo qofku matalan sokor hadduu qabo kaleeto qofku uu shaah macaan cabo sokortii waa kacaysaa kelihiina waa sii dhaawacaysaa taasoo kaleeto waxa waaye waa dhibaata wa imaanka marka laakiin waxa muhiimka waxa waa qofku markasta inuu ka dhexadiro cuntooyinka cusbada leh oo kaleeto cuntooyinka brotiinka oo ku badan yahay oo kaleeto haddii qofku matalan keliyaha uu ka xanuunsan yahay uu keliyaha ka jiran yahay brotiin badan oo kaleeto wuu dhibayaa cudurada qaarkood way jiraan oo brotiinka qofka loo ogol yahay oo la siinayo mar oo brotiinka hadduu ka lumo kaleeto cudurada qaarkood way jiraan laakiin waxyaabaha laga ilaalinayo waxaa muhiimka ay tahay cusbada badan difanka iyo sokorta yacnaha waxyaabaha aadka u dhibaya qofka jirkiisa wa qofka xiga ayaan doctor eegayaa waxa uu leeyahay magacaygu waa maxamuud jaamac waa maxamuud maxamed jaamac waxaan weydiinayaa dhakhtarka ayuu yihi infectionka keliyaha ku dhaca maxaa sababa doctor infectionka waxyaabaha keliyaha dhibaatayahu kujirahay waxaana keeni karaa infectionka wuxuu noqon karaa mid oo bacteria ama virus intaba uu noqon karaa waxaa kaloo kamid a hadda viruska hadda dunida muxuu ahay kusoo badanaya ama ku bata oo yani saameeyey oo covid-19ka uu saameeya keliyaha saameyn uu ku leeyahay bacteriyada naftigeeda saameyn ay ku leedahay marka infectionka haddii laga eego dhankaas waa aada u fara badan yahay fatano badan oo keliyaha saameeya ayaa jira marka waxayna saameyn ku yeelanayaan shaqadii keliyaha oo ah yani in keliyadii sidii la rabay u shaqeyweyso oo macnaha keliyadii waxaa la rabaa inay shaqadii aan soo sheegnay oo normalka ahaydee qaban jirtay ayay saameyn ku yeelayaan haddii matalan qashin saarkii oo kaleeto dheecaanadii lasoo saaray oo kaleeto haddii kelidii ay shaqeyweyso waxa waaye waxaasoo dhan ma jiraayaan marka saameyn uu ku yeelanaya infectionkaas marka qofku waxaa saxa haddii uu infectionkaas uu qabo dhakhtar inuu aada ayaa saxa oo laga daaweeyo oo la baaro oo infectionka noocuu yahay infectionka noocuu yahay dad waxaa jira matalan qofku infection aan qaba oo iskaleeyahay wuxuu iska qaadanaya antibiotic taasna sax maa qofku waxaa saxa antibiotica yacni waddankeenna waxa waaye bacteri badan oo daawooyinkii resistancy wax la yidhahdo ay samaysteen oo ah in qofkii muxuu ahay daawo badan iska qaato farmashiga iska tago daawada raba u qaato taasna ay sababtay qofkii markii uu isbitaalka loo la baaro oo daawadiisii macnaha oo muxuu ahay ay loogu talagalay ay dili weyso muxuu ahay infection sababta waxaa waaye qofka horeu daawo badan usoo qaatay marka daawadu way baranaysaa bacteriyadii ama infectionkii marka resistancy wax la yidhahda samaysanaysaa marka waxaa saxa qofka in la sameeyo wax la yidhahda culture in la sameeyo ama la abuuro waxay macnaha abuuris waxaa la ogaanaa nooca bacteriyada ay tahay iyo daawada ku haboon taasaa marka saxa in la sameeyo kadibna qofka uu daawada ku haboon la siiyo saasna ku qaato waa gartay qofka ugu dambeeya doctor haddii aan soo qabto waxa uu leeyahay magacaygu waa axmed cusmaan axmed waxaan weydiinayaa iyuu dhakhtarka
مقدشة يوم كنا لها يريد دكتورة انت بدن كليها يا حنونة حاي قولة تلنيسا بسي علي انت بدن كليها يا حنونة يوري مركم حاي قولة تلنيسا وكير دكتور محمد قلنا يا إن قفقة دي وحنون أبليها دريمة أي وأنه استثار تجا وأنه دكتور يعني خش قلة أنا قط تجا وأن لبارة كذي من الدواية في راس الصحراء ما هم قفقة إنه أستجا جيب كيس ودواء أستجا قرا أما أو محو هاي استهم معه هاي وحن وحير ويا ويرستو أصح ما هم ثان لبارنا لأن يرى أنت بدن وحي يا بها أو جيب كأكل فما حكم إذا يعني بيعرفوا ده ويريحي أو مثلاً يعني عيار بنوري عيار عيان سؤال بدن السمينة عيان أكتيفيتي بدن السمينة مشاكل بدن قبنا عيان مركب بيه اللي بقى بنا نعبي عيان مركب ناسنا بحي أكتيني كتا إن دي بارتو كليه دعوة سيجار مركب أيضا نبتك هذا هو تلوين كاس بيها أنا وامهيم إيو لنك عمتضى إنت بقى نغلق تريو إنت وامهيم أكتار مركب وحاق بلطة لنا دكتر آدو استطالك وتقو قدمنا إن شاء الله اللي وهجاك داوديال ولي وحد داون إنسان برهمش كالله هذا الدكتور كرري هاي تفيق شبه اللي مقالة المقدسة قريب تلبات برهمش كأيين داوديال وجود بيني دقي استيال وحصرت قال آه هنا دي سويدين يسيد سيدابو كسامة يا أمر دباتو وجي استا عابق كوفيد سقالي طبعا كليها غفك بلا آدم كا كليها أو كلية دباتو وجي استو كوفيد سقالي طبعا أرغانيس بدن أو كمد أحمنها شركة بلي آدم كأيو دباتي يا إن أو دبات أوجستي قارب بدن أو كرئيستين أو دبات أوجستي أو كرئي أو دبات أيو دبنا أيو يهين هذا وقائب طلبات أي وجود بينا وحنك كم هاد علينا دكتور حسن جمال محمود أو مارتي مرتي إنه جو أبرامج كا كنصو كان وطن كاسي مصر إن أهنا دكتور كتخصصي ودرده جود يكليها أما نيرولوجي أو تغانو نو عفوا نفرولوجي إن دكتور كوا حاوري وصو شقي تري إسبيتال كأذن عدة هوسبيتال مقالة مقدسه إن دكتور كايا مركب وحن كوي دين تونا بل إنه مركب شرحات إن جسيو سيد أو أسامين كرا كدبنا أي المعركة سؤالك كوي دينه بس إنت عند دكتور كأذن فرصة مكان كايا نقولها بنيا وهجاك دكتور حسن جمعالة يندب يقول نقول يا مركز كان السيء أو بل إنه وش راح سامين تعب وغان وكليها وكلية هاي إن دكتور حسن وحصور تقال برشبة ضن أو إن الدعوان السين السويدين يان أو كيف تقال يتون كليها وسامين كرا بل سود هو مركز ورا شرح هذا النسي محمد وعاصم تهاي عاب وقا كيف تقال يتون وحواي عمق طامية انت بدن قيبتا نيف مرينكا عاديا ماشا سو ماشا قصو باللوضاء كدبنا وحو سامين تيسي اسي قدبتا جيركا انتي سكالي سيدا ونها كليها هي ميلها كلو جيركا مهمكا سامين تيسي مركا لوب نوع واي قيب سامين او سيغا توس اهو كليها او جيسان ايو iyo qayb saameyn ah oo yaani ka imaaneysa qaybaha kale ee jirka oo madala hadii uu saameynayo dhiig oo kale to kaliya uu saameynaa hadii uu saameeyo waxa ay wadnihi waxa wakiilihiin uu saameynayaa saameyntiisa marka waxa waa laba nooc labadaas nooc ay noqonaysa
مدكوها ان فيروسكي اما عابقي او توس اسامييو unugyada ay ka kooban tahay ama ay ka sameysan tahay ee kilida taasna waxa waaye waa saameynta oo tooska ah waaye een saameynta labaad waxa waaye wuxuu saameyn ku yeelanayaa een qaybta dhiigga oo ah yaani maxuu ahaay qulqulka dhiigga ama socodka dhiigga ayaa yaraa ayaa saameynaya kadibna waxaa dhacaya in xinjiroobi dhiigga xinjiroobo noqdo oo dhiigga xinjiroobo taasna marka waxay saameyn ku yeelan kartaa kilidii waxaa kaloo samaysan maaya maxuu ahaay in caabuqii markii uu jirka dhan saameeyo difaaca jirka uu saameynaya marka difaaca jirka wuxuu keenayaa in la kiciyo ama jirka uu kiciyo sistamkii difaaca oo jirka uu lahaay taasoo asigana dhaawac sii geysanaya ama sii saameynaya kiliya sii saameynaya marka guud ahaan marka laisku soo koobo waxa waaye labadaas shay ama qaybahaas kala duwan ayuu ka imaanaa oo ah midkaas tooska ah oo fayruskii unugyadii ama muxuu ahaay seeliskii wax loo yaqaano oo ka samaysanaya kiliyadii ee saameynaya iyo midkan labaad oo ah si indirecti u imaanayo oo in saameynayo dhiiggii socodkii dhiigga saameynayo difaaca jirka saameynayo wadnihii saameynayo dhiigga xinjiro uu noqonayo marka intaas buu ka imaadaa intaas marka waxay keenayaan in shaqadii kilidii ay yaraato marka muhiimaddu waxa waaye qofka haddii muxuu ahaay mathalan calaamadaha qofka uu leeyahy o kaleeto waxaa ka mid a muxuu ahaay qandho kaleeto qofka covid-19 qabo kaleeto qandha lagu yaqaanaa marka qandhadaasna waxay sii xumaynaysaa xaaladii kiliyaha ay sii xumaynaysaa marka qofku waxa waaye wuxuu noqonayaa dehydrated ama wuxuu noqonayaa qof oo fuuqbaxsan oo noqonaya fuuqbaxaas naftigiisa wuxuu keenayaa kiliya inuu sii dhaawaco marka waxaa loo baahan markastaba in qandhadii laga jebiyo yacni dheecaan badan ay jirka qofkiisa ka baxayo ama fuuqbaxayo marka waxaa loo baahan in la siiyo biyo badan la siiyo biyo la siiyo ayaa loo baahan yahay markaas oo yacni qofkii fuuqcelin loo sameeyo haddii uu saameeyey doctor covid-19 wuxuu keenayaa haddii keliyaha uu saameeyo laba shay waa imaanaysaa number one in keliya shaqadeedii ay yaraato oo shaqadii intii la raba ay ka yaraato number two wuxuu keeni karaa in shaqadiiba ay joogsataba oo keliyihii ay ku dhacaan macnaha waxa la shutdown oo macnaha ay dantaba keliyadii shaqadeedii oo failure ama renal failure waxa yidhaha oo qofka ku imaado labadaasba way imaan kartaa marka markastaba waxa waaye waxaa saxa qofku markii uu covid-19 lagu diagnose gareeyo waxaa la rabaa ama lagu ogaado in lala tacaalo oo sida qofka muxuu ahaay loola tacaalayo oo qofkii muxuu ahaay qof oo muxuu ahaay bukaan ah oo jiifa hadduu yahay yacni dadkii isbitaalkaa markaas lagu daaweynaya oo haddii oo qof oo muxuu ahaay yani oo liito uu yahay laakiin haddii uu yahay qof macnaha calaamadihii aan lahayn covid-19 wuu qabaa laakiin calaamadihii ma laha markaasoo kaleeto qofku guriga uu isku daaweyn karaa oo guriga uu iska joogi karaa wuxuu cabi karaa waxyaabaha cabitaanada ama u qaadanayaa iyo muxuu ahaa haddii qandho uu leeyahayna wuxuu qaadanayaa qandho jibyaal uu qaadanayaa marka markaasoo kaleeto wax khatar badan ma jirto laakiin khatarta badan waxay jiraysaa markii qofkii uu mathalan isbitaal la geeyo oo naqasku ku cishoomo oo keliya dhaawac gaaro oo sambabadii ay shaqay waayaan jirkiisii iyo xubnihiisii ugu muhiimsanaan ay shaqay waayaan markaasaa dhibaatadu imaanaysaa marka qofku markaas waxa u baahanayaa in ICU la geeyo oo meel macnaha keer gooniya loo sameeyo ayuu u baahanaya waa gartay doctor intii aan hadda barnaamijkan diyaariskiisa ku jiray waxaan arkay xubin ama unug yar oo ku dhex taalla kelida oo nefron lo shaqadeedu maxay tahay nefronkaas doctor nefronka waxa waaye waa unuga ugu muhiimsan oo ay shaqadu kelida ay ka bilaabato waa unuga ugu muhiimsan waxaa la dhahaa yacni marka annagaan hadlaynaa hadda bulshaan la hadlaynaa
waxa waye waan iska ilaalinayaa inaan ku hadlo macnaha terminology-ga ama waxyaabo erbixin inaan ku hadlo waan ka ilaalinayaa maadaama aad bulsho la hadlayso sida saxda waxay tahay inaad ku hadalgasho hadal ay fahmi karaan bulshada absolutely laakiin marka aad la hadlayso dad ah muxuu ahay medical ah ama dad terminology-ga kula fahmaya waa adeegsan kartaa ama waa adeegsan karaa erga nefron ama muxuu ahay waxyaabo kale oo macnaha oo hadda technology oo fara badan renal failure waa dhihi kartaa yani waxaasoo kaleeto waxa waaye yani qofkii waxa waaye haddiiusan kula fahmaynin bulshada ah way ku wareerayaan marka waa saxa haddaad bulsho wax u sheegaysid inaad macnaha isticmaalin muxuu ahay inaan saasaan uga weecanayay marka nefronka saa sheegtay waxa waaye wuxuu qeyb muhiima ka ciyaaraa ama macnaha ugu yahaba aasaaska shaqada kuliyada waaye marka waxay dhahaan waa functional unit of the kidney one haddii af ingiriisa loo fasiro marka waxa waaye nefronku kuliyadu waxa waaye waxay leedahay millions of nefrons ay leedahay millions marka millionskaas of nefronka waxay ka qeyb qaataan shaqadii kuliyada inay socon la socosiin haddii marka ay yaraadaan oo mid kas ay muxuu ahay hoos u dhacu ku yimaado waxay imaanaysa kuliyada inay shaqey weyso marka saasay muhiim u yihiin nefron oy gabagabadii aan doctor isku sii saqaynaa marka qofkii oo covid 19 oo saameeyey ee keliyihiisi oo dhibaato u geystay sidee baa loola tacaalayaa waa su-aal fiican covid 19-ka wuxuu leeyahay protocol raaco ama muxuu ahay waxaa la yidhahha gaadline oo la raaco leeyahay ama hab la raaco lagu daaweeyey marka habkaas ayaa lagu tacaamulayaa waddamada marka way kala duwan yihiin waddan kastaba wuxuu leeyahay wasaaraddiisa caafimaadka waxay u dejisay hab loo raaco waddankeena oo kaleeto wasaaraddeena caafimaadka habay u dejisay haddaa waddankaas joogo wadda habkaasaa la raaca waddanka hadda aan joogo oo masar egypt ayadana waxay leedahay muxuu ahay gaadline ama hab loo raacay leedahay marka waddan kastaba wasaaraddiisa qaabka ay u dejisay ayaa loo raacayaa oo habkaasuna ay fahmayaan oo dadka yani professionka oo ka shaqeeya macnaha caafimaad way fahmayaan hab ay fahmayaan waaye marka qofku laakiin bukaanka markuu annaga hadda qof istaalkanka ka shaqeynayno haddii covid 19 aan qof uga shakino laba oo kala qaadaynaa qofku haddii uu yahay qof muxuu ahay waddanka hadda aan joogno qof age hadduu yahay oo weyn waxaa la samaynaa ayaa muxuu ahay oo yacni cudurro kalena uu qabo markaasoo kaleeto waxay ku lagu qasban yahay in la seexiyo oo la jiifiyo oo si keer gooniyo loo sameeyo calaamadihina uu leeyahay laakiin hadduu yahay qof aan calaamadi lahayn oo muxuu ahay dhallinyaro ah cudurro kale aan qabin waxaa waaye waxaa loo diraya qofkaas gurigiisa ayaa lagu uu leeyahay muxuu ahay isku muxuu ahay karantiil ama gurigiisa ayaa dalee lagu gelinayaa muxuu ahay isolation marka gurigiisa loo dirayaa qofka marka waxaa la siinayaa talooyin waxaa laga talinayaa cuntadii biyihii laga talinayaa waxaa lagala talinayaa haddii qanda imaado u samaynayo waxaa lagala talinayaa haddii xaaladiisa ay kasoo darto inuu soo laabto sal kusoo laabto waxyaabahaas uu saamey waxaa lagala talinayaa inuu ka fogaado bulshada uu la nool yahay oo muxuu ahay oosan u gudbin cuduradii taas ayada laga talinaya marka qofka qof kastaba waxay ku xiran tahay waddanka uu joogo iyo muxuu ahay istaalka uu tago gaadlaynka ama loo raaco oo loola dhaqmo ayay ku xiran tahay wayahay daawadayaal guntii gabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay barnaamijka waxaa marti inoogu ah doctor xasan jimcali maxamuud oo ku diyaariyay darajada master degreega waddankaasi egypt waxaanu dhakhtar ku diyaarinayaa hadda takhasuskiisa ah cudurada guud iyo keliyaha doctor gabagabadii gunaanadkii ayaan isla soo gaarnay bal talada aad u diraysid bulshada kaa daawanaysa kaana dhegaysanaysa shabelle media network maxay tahay su-aasha yuusucali waa gabagabadii aan isla soo gaarnay doctor bal bulshada kaa daawanaysa kaana dhegaysanaysa shabakada shabelle media maxaad kula talinaysaa oo saamaynta covid 19 iyo haddii ay ahaa leh dhibaatada keliyaha isku soo duubaya
وحواي وعن قتلنا يا المكان لقاه الله يعطيه وحيمهم يجتينا مرتا قفت الصبا يعني وإنه وفتح الدرع عثمات كيسة بودهانات إنه هاو دكتور تلوين كيسة أما مرتا صدي أو دكتور أتلو حنوسي هاي وإنه هاو تلوين كي دكتور كسوسي وحان قلو أقول لنا يا قفت الدرع حنوسي أما حنون أدريمو وإنه لحريرة وهاي دكتور أقوم تقول عثمات كأنه لحريرة وإنه صن وهاي جيب كيس الدواء وسأنا سيقولين وحن قالوا الله تعالى يا دتك ويلك أهم دتك عذرا قبس دي كتك سفرت إن عثمان كذا يكت حدران أو أي كان يفعل كروي دكتور كذا والدواء كيس في عنو قاطع إن أي هو هاي منتظر كنترولا أو هاي كتف قادان وحياة سفرة هي سفرت هي كتف قادان إيو جودهان بشدة إن أي دائما عبيد جوكتين عبيد بيها بيها نظيفة ومنحوها بيها لقد الله وقصاً معهن وحاواي بيها عداء بيها عدوائي مركب بيها عبيدان كورا إلا جوكتين أي سحر تاسعن معناها كلها ترينا يا إيو جودهان دتك قبع وغلا باهيها قاكا ومعنى منحوها أما كوفي 19 ها هذا ومعود قلها هذا إن لحريران أما دكتور كورا لحريران أيضاً محو هاي عذر في أنت أو القبش اللي هاي سلود داوي أي واحد جالس أفضل دي أو سفر قبل خصوات أو صن سفر تيس كنترولي أي واحد جارا كله ي نرفيه إيميل وني إيميل كسر إسامي سواء ولا قبضه لكن وفق أنت سفرت ولا أنا ولا كرا يكرت ولا أنا ولا كرا مرك يا راس وكلته حسح إن حل هراء وقف ك هو هاي كنترولو تي أو صن هو هاي هذا أوجاري مل أنا لقى صور خمسة كاريك أك أنت صان كل تلنا يا بيشان وانتي داود يال أنت سين كسوق قبين يا برهمش ك الله هذا الأخطر كبرهمش كحمرتي إجوا هاي دكتور حسن كم عالم محمود oo ku soo gooda kaasi masar taqasuskiisina ku diyaarinay barnaamijka ani maxamed abdullahi idii soo saaray usmaan xabiib usmaan ayaa farsameeyay tani barnaamijka la aan kulmi doono bad galiyo doktor aad baan kugu mahadcelinaynaa waqtiga aad ino hortay ninka mudan aad xasantiin bad galiyo daawud yar barnaamijka la aan inta kulmi doono sidaas iyo amaan allah ururka caafimaadka Oh, God.